madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa booqday kaam lagu soo bandhigayo tartan dhexmaraya geelayaasha Soomaaliland oo lagu ogaanayo hasha ugu caanaha badan geela Soomaaliland ee xarunta ku sugan. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xaruntan ay ka kooban tahay, waxaana warbixin kala duwan ka dhageystay shakhsiyaadka shaqadan ku hawlan iyo mas-uuliyiin ka socday dalka Suutaga Imaaraadka Carabta oo Soomaaliland ka caawinaya soo bandhigidda qiyaasta caanaha geela ee jamhuuriyadda Soomaaliland, taas oo eba fur fiican u noqonaysa in caanaha geela ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland loo iibgeeyo suuqyada dunida. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisu dhiirigelinayso qaniimada wax soo saarka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland si shacabka reer Soomaaliland ay caalamka ugula tartamaan qaniimada uu Ilaahay ku manaystay. marka inaga hashi maanta dhexdhexaadkaaga waxa maraysa 3 iyo 4 kiilo maalintii oo 3 jeer la siiyo, laakiin iyaga koodu wuxuu maraya 8. marka waxa irwaajib inaan gaarsiino, haddii awrkaanu bedelayno, haddii caafimaadka la korinayo, haddii cuntada la korinayo, waxay maanta si cilmiyana in dee xoolihi waa manaafacada in laga faa'iidaysto. inagu ma fuuligee waan ka baqanaa. iyaga hasha iyo 12 bilood maraysa lahaa ayaa la raraya oo reer kulan la saaro ay socota oo iyadoo shanjira haddaba waa qaalintii awrka iska dhaaf. annagana odaymi halkan geela dhex jooga iyo markaanu qaalin fulina ulan jiray maalintii oran jiray war maxaa geel u fulaysa haddaba waa adoo kabalo oo bakti haya. marka waa dhaqabo badan u baahan in la bedelo. marka waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. qolada geelada uu ku hambalyeynaya imaaraadka waa u mahadnaqayaa iyo iyagaba waanu wadana barnaamijka la xoojinayna geelana xidiisa aan kalinta waanu badinna waan si qurayno leh u fiirsay adduunyada qaar baa dibi tirsasiya oo dee mashruuc weyn aad u kala daawada hadda qaar dhig iska daadinaya oo maracas la hor qaadaya qaar baa digaag isku dira oo laga daawada eeshinkan iyo waxan qaar baa riya ku tirsasiya laba orgi ay maanta iska raacay la daawada. inaga xoolaha xayawaanka ugu wareegsanaa labadii ugu wareegsanaa gamaan iyo geel labadii ugu fiicnaa inaga oo leh oo hiddo u lahayn oo naqaanana waanu dayacnay. marka mashruucan caruurtii u barayaa dhalinyarada ku indha baraxsanaysa wuxuu yahay bay garanayaan. Mustafa Cali Ducaale, gudoomiyaha ururka geelayaasha Soomaaliland, ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahad celiyey dhiirigelinta uu muujiyey, waxaanu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixa ay ku dadaashay horumarinta dhaqanka iyo wax soo saarka gudaha Soomaaliland. waa dhiirigelin qiimo weyn weyn u leh ummadda Soomaaliland in khayraadkii ay haysteen wixii ugu muhiimsanaa oo geel ahaa in maanta marxaladii labaad uu gudbo oo ah in la shirrabo caanihiisii. dabaqadan ama maharajaankan ama shirrabaadan mar labaadka ku xiga bisha 9aad in geel badan iman doono adduun intan ka badani ka soo qaybgeli doono, marka aynu muujin doono rekoord weyn oo ah geelaynu inuu noqdo geel adduunka ugu horeeya maadaama geeli ugu badnaa aynu leenahay. waxay iman doontaa in caanaha marka fariinteenina ay gudubto adduunka u baxdo ee aynu la ogaaday inaynu caano leenahay. waxaa iman doona kambaniya isdaba socdo caanaha doonaya. marka diyaar garow weyn ba halkaa ku jira madaxweynaha. waxaan uga mahad celinaynaa dhiirigelinta uu la garab taagan yahay, nasiib uu leeyahay oo fardihiina waxay hirgaleen xilligiisii geelina xilligiisii. mashruucan ayaa ka mid a mashaariicda lagu horumarinayo wax soo saarka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland si shacabka reer Soomaaliland ay dhinaca nolosha isku filnaasho u gaadhaan kuna faanaan waxa ay hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin iyo qaniimadda uu Ilaahay ku manaystay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, caasimadda Hargeysa.